xisbiga mucaaradka wadani ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo ku soo dhaweynayay taageerayaal kala duwan oo ku soo biiray xisbigaasi kana soo jeeda gobolka Nimarooda Jeex. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi wadanaana musharax madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, musharax ku xigeenka hogaamiyaha xisbiga wadani, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi iyo taageerayaashii kala duwan ee la soo dhaweynayay. Intay munaasabaddani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani, waxaanay tilmaameen marka runtii aynu ku hadlayno dalka wuxuu ubaahan yahay badbaado u baahan yahay haddaynu oto dal ahaan iyo hadday dal ahaan noqoto taasna waxay dhibaa ku gaareen bandhigyadii gaar umaadeen inay wax ku qasadaan xisbiga ugu weyn wadanka ee ah xisbiga wadahasiin aaliyaasan idin soo dhaweynaynaa waanu idin ku tiirsanay sharaf baanaynta xisbiga jeedada doonka ee wadani inay meesha sharafta leh ku soo biirtay hooda kulmiyo waa la sheegayo waxa uu marayay oo shalay marayay lix kun buu marayay markii dalka aynu la wareegnay maantana wuu marayaa toban kun ma labaatan kun baa la doonaysaan halka doola toban buu maray lix buu maray hadda toban buu marayaa ama sometimesna wuu dhaafaa halka doolar baan leeh marka ma waxaa doonaysaa inuu labaatan gaadho markaa leedihin mar labaad ma waxaa doonaysaa inumadu baftido noloshii ku adkaatay markii aan laga hadlay waxay leedihin waxbaanu qabanaynaa bal maanta maali qabadi waxaad qabanaysa maxaad isku haadhaysaa waxaad berri qaban doonto maxaad maanta u qaban weyn maanta rixilkii waa joogtaa maxaad maanta u qaban weyn waxaan leeyahay reer kurmiya waxaan leeyahay waqtigan maanta la joogo ee loo tartamayo looma baahna waxaasaan qaban doonaa kulmiyo wax loogu baa waxaanaan qabtay waanaynu isognahay wixii la qabtay dadkii la qabtay dadkii qabtay waa noqonaysaan iyo shacabka soomaalilan ee waddanka guud ahaan waxaa beryahan soo badanayaa in ay jiraan kooxa kulley kulmiyaa soo diraan u malaynayaae dadka maatida iyo makasta ka ururinaya kaararka oo ka iibsanaya qaar baan aniga ay soo gaadhay waan arkay kaar la soo iibiyey dadweynaha soomaalilan shicibka waxaan leeyahay kaarka idinkaa leh waa wixiinnii waa xaqiinnii waxbaad ku dooranaysaan yaanu gacantiinna si dhib yar uga laakiinse arrintaas runtii waxay iyagana fadhiin u daraysa beeraha beeda mudanu jeex oo dhan maanta isbedeldoonka loo baahan yahay in loo midoobo la isugu yimaado dhibaatadeenna haysata ee sixir baranku uu ugu daran yahay ee habeenkii lacag meelaha ugu soo daamacay suuqa lagu gadiya laynaga urursado doolaarka dabeedo la yidhaahdo sixir barana dhacay yaa sixir baranka sameeya dhankooda iyagu wax halkaasi ka jeeday hadallo kala duwan xubnihii kala duwan ee la soo dhaweynayay waxaanay yidhaahdeen waxaa go'aansaday inaan dambeeyo xubinimadii golaha dhexe ee xisbiga sidoo kale waxaan dambeeyay hadda inaan kugu taageero xisbigaasi ugu dambeyntii munaasabaddani waxaa soo xidhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waxaanu yidhi waxay noo haray waa maalmo yar waa afartan maalmood wixii la tiriyaabaa dhammaanaya waa u baahanay in loo diyaargarowdo commission
waa soo saaray doonaan jadwalka aynu ku gelayno kaamayn maanta waxaan usaaa xeerka anshaxa axsaan komishon waa ku arkayay axsaanta in la joojiyo socod ilaa doorashadu ilaa kaamaynka la fasaxayo in socodka la joojiyo oo muuqay lololaha in calaamada la joojiyo in goobaha mualaha oo kale ee dadku soo biiray yasiga waa loowey ee hogaamada lagu dhabanayo taxaasiisyada lagu dhabanayo laga socoti badaa iyo soo dhoweyntii baa la joojiyoyahay way usaa marka waxaan ku baahanaya in la ixtiraamo hadii alla kaa. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.